السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومر لماد إيو برمامج سوغانيدكي آنو كسو قادرني أبوان كينا وين أهان الشيخة مرنا قراغة شا محمد حرسي قوليد أو آنو هرا إيو كوشيغنا إينا نسي كديسا كولا كولاني مغالا دا برلينغا إيدل كيسودان شيخة أيا قيبتي سالباد وحاو كسو قادرنا يا كونسو دوان يا مانسدي مانسوين كيسي بدا أها شيخة أيا مركي ورسي وحكو بلابي مانسوين كيسا قار دادير حديرنا وحاو وسو قد بيا مانسوين آدو بدن أو قاقابن أو كهالا يا مرحلة دو كردوين بحادة بشيخة يا قيب تالباد آن كسو قادرنا ينو مانسوين كيسا بدا أه يا سيدو كلا قراني مديسا يا بواكتو غري أيا وحاني لاي هاي آن دي كلبحو وريسيقا qayb talabaad ee aan la yeeshay shaah maxamed xirsi guuleed hadii gabaygii laga suugmay halkaan ku dhaafno ajira gabayay kareen ku soo dhawaanay ka gabayay gaagaaban oo badan baad tirisa hadii gabada gaagaaban waxa leeyeen soo jiidasho waayo dadku markii way qabsadaan abwaana badan wax jiray gabayadoodu gaagaabnaayeen oo markiiba ay fidaan way gabay gaagaaban gabay kale oo ka fidi ogi ha gabayadaadii gaagaabnaad ka haysaa badna adigu maanta haysa wallahi waa iska farabadan yahay tiradooda lama soo koobi karo haye laakiin si kuugu dambeeyay aan adii soo kaga soo qaban karaa haye si uu kala dambeeyay haye oo salaahan oo kale wayda hore gabeeyada dhaadheer baan tabaan samayn jiray laakiin tan dambe gabeeyad waxa u badan yihiin ba kookooban kookooban ama maansooyin la dhaho marka waxa ka mid ah midan dhawaan soo baxay oo aan ka sheekeynayo ragga iyo dumarku way kala cawdaan hadii jira weliba hadda intii ay dabeylahan maaragtay reer galbeedku wadankii ku furneen ee lagu furneen cabashadii dumarka ayaa dalka isku shareertay cid kastoo wax ka maqan yihinna inay xaqooda raadsataa horta maba saxba oo rag iyo dumar iyo koox iyo gobol iyo cid kasta wax xuquuq ka maqan tahay in xuquuq xaqooda u hadlaan waa saxba absolutely oo rag ama sida riyaa ama sida reerkoodii kebali laakiin mararka qaarkood arrin laga hadal ayaa laga hadlay kala u rugeeyo horta raggatooda ma la eega rag wax ma ka maqan yihin qudhood ilaa ta ragii leerinayay haye waa dumarku inta badan waxa normalkii waxa laga dhigay wixii normalka normalkii waxa laga dhigay maba asalkii waxa laga dhigay raggii marka saas ma ka maartay dumarku waa caadi dumarku waa raggoo kale baa la yidhahdaa marka dhinaca kale nagu rugay waana dumarka ragga qudhood waayaadumar marka dumarka qudhood waxaala badan way sameyeen markii raggu waa ilaahay ba labadaba abuuray ragga qudhood waa dumarkoo kale marka waxay dumarku ay la gaar yihiin baa jirto oo ragba qaban karaan gobad gabayga soo baxay wuxuu soo baxay bishii 12-aad 2015-kii absolutely haye ayuu soo baxay bilow bilow waxaa la yidhahdaa waa maansooyin jeefta ah raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale dib inay ismariyaan dubka inay cilaantaan sida dahabo feedhaan ma wax diidayaa jira raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale cunto inay dabaakaan dabka dhariga saaraan duqad iyo tamaandhi iyo duqus iyo xawaash iyo xirmadaba caseeye ah isku wada dam siiyaan digsi ay ka buuxshaan maraq diiran kariyaan baahida daweeyaan ma wax diidayaa jira raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale dayashada caruurtuna haba kala daraatee yaan daadahayn karin yaan duudka dhabarkiiyo degta sare ku raran karin horta aynu doodnay ma wax diidayaa jira in raggu caruurtooda xambaarsan raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale way doodi karayaan way duuli karayaan way diriri karayaan haddii loo daraadana way dulqaadan karayaan haye dudmadana ma laga xigo wax diidayaa jira dumarku mar hore way duuday raggu loo duudi karaa raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale ma qof diidan baa jira horta aynu doodne maxaa loo dulmiyayaa duqmo looga dhigaya duqmo looga dhigaya absolutely haye waa kaas raggu waa dad caadiya oo markaa rag waa dad caadi oo dee maca rag dee wax oo dumarku samayn karaan way samayn karayaan maxaa inta loogu diidayaa absolutely maxay noo xigay waxaa isaguna aan sidaas uga sii fogeyn mid ku saabsan waxaa loo yaqaano ma waxaa ka xigay waa dhow dhexdaas oo adigan dee inagu adduunku hadda suur u soconay oo ad aragtay dad ayaa markaa maaragtay runtii aad iyo aad marka orta qofkii ku daandaansanaya kabtaada ayuu waxay qolba sida ugu maahmahdaay
kabta faygeedu kaga joogsada baa ninka ku doondoonay qaarkoodna waxay yidhaahdaan qofka hadduu guddoonay inuu ka darreysto xabarka yidhaha dooradaydii maaragtay bay yidhahdaan maa digaageedii maaragtay maad aragtay maanta bay yidhahdaan meesha ku dhashay marka beri dhexdaas waxaa batay nebi maxamed oo ah dee islaamka nebigii khayru khalqi illaahi dadkana marka qofkii ugu horreeyey islamarkaana ah dadka muslimka ana gaar ahaan usii adee waxa ugu muhiimsan waxyaalaha ugu muhiimsan ee muqadaska ah ayaa la taalo taataanka kitaabka qur-aanka ay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dad lagu dhiirsaday in ka maaratay wax laga sheego oo la dhaleeceeyo oo la sawiro oo maarata la bahdilo waxaana la doonayay in dadka la jilciyo la nugleeyo la bisleeyo ilaa marka dambe ay qabaaan marka marka asaan maansayar tiri maansadaasna wax kale may ahayn ina bal dadka iyo nebiga isbaro ood wax tusta marka dhowr maansaan ka tiriy lakin mid ka mid a soo qaadanaya ah magacyada nebiga horta nebi maxamed horta dhibaatooyinkaas la sameynayay waxay keeneen side effect waxa la yidhaahdo halkii iyagu ay moodayeen inay nebiga nusqaaminayso dadka ku dirayso waaba lasii bartay nebi maxamed iyo raxmadiisi iyo wanaagiisi markaasay dadki sii faafeeno sii bateenba marka nebiga ayaa marka magacyadii nebi maxamed baan gabay waxaa la yidhahdaa marka magacyadii nebiga weyaano axmed maxamed iyo xaashid iyo maaxi iyo caaqib waa shan magaco nebigu lahaa axmed maxamed xaashid maaxi iyo caaqib ka axmed maxamed iyo xaashid iyo maaxi iyo caaqib waa muunad low suubanaa magacyadiisiiye malahayga qaar baan aqoon maanta ka hortoowe macnahoodu waa mahadnaq iyo midho ammaaneed maqaamkiisa nebigii khalqiga laga mudnaysiiyey maag iyo darbaa uu la tegay magac dir shaydaane meel kaga dhac waxaa loogu daray maati joogta ah ma duciyo ma daacalay haddii mada la geyn laaco mid difaaca kii odhan lahaa muruqa loo taagay muslimiinta ee buuquwe murugti murugti doodiye waa gabaydii nebiga ahaa magacyadiisa waxaa jiraysna gabay haybta ama ruux horta anigu yaanahay ahaayo aad aad dee si wanaagsan aad ugu falaqeynaysay gabaygaa goor soo baxay wixii kalifay iyo maaragtay yaa gabaygaas isagu dhiisu waa gabayadan dambe maasooyinkan dambe weeyey oo maaratay 2014kii aad tirisay ayuu soo baxay walibada layaaqadiisii waxaana weeyaan arrimo su-aalo u baahan qofku waa ayo horta isweydiiyo yaa tahay ma waxaa dadka kale ay sheegay kaa dhigaan baa tahay ma waxay dadka kale ku arkaan baa tahay mise ma waxaa adiga maaragtay yaa tahay yaan ahay anugu marka anaa isku mataaliyo horta anigu yaanahay hablaa la hadlaya inta badan hablaa waan ku halqabsadaa ay amina siraaday habluu lagama fogaaye amadee ayaane amina siraade amadee ayaane amadee ayaane ama odayga weyne aad loo dhegaysto ama aw jamaalow aye inaan ehel wadaagnahay hore wuu ogsoonaa eegada la joogana ma inkiri karaayo ambad kuma tilmaaniye horta anigu yaanahay haye waa anagu ehel waan nahay horta anigu yaanahay taas nin ay ka baxsan karta ma ihiye gaba qarsoomeyse ahaanshuhuse waa maxay asal iyo ma faracba ma dhul lagu abuurma ma af lagu hadlaaba ma aqoonsi hooso ikhtiyaari siiya mise kii awoodlihi hadba siduu astaystee ebiyadee qorshaystee anna ka aqbalaaba waan ogay ciddaato qur-aan kuu aqaano haddaan ku arkayaaye horta anigu yaana ma waxaan ahaan jiray wixii aan ahaan la mise waxaan haddeer ahay wixii aan ahaan la mise waxaan ahaadaa marba siday ahaata waa su-aalo cajiiba oo ruux hadduu isweydiiyo maaragtay aanu ka jawaabi karaynba oo maaragtay haddii uu in waxba kasoo dhex saari karaa ay dadka laftooda hadday aad u analiis gareeyaan gabaygii horta yaan ahay maasadii way saasay ku dhamaatay maxaa ku xigeeya ii haysaa kolle gabay waa iska bade inta badan kuwan ugu dambeeyey baan weli soo qabanayaaye gaagaaban waxaa ka mida midaan ku tusaaleeyey inta badan waan kaga hadlay geerida iyo noloshaba badan baan tusaaleeyey
marka waqti labadii kun iyo kob iyo tobankii ah ayaan war lay sheegay geeri qof lay soo sheegay dartii ayaan gabay ayaan geerida ka hadlay inaan geerida un ay tahay magacyo loo bixinay kulleyba ay qadar tahay waxay alle qoray laakiin magacyadu ay badan magac un baa loo bixinaya lakin waa magac loo bixiyay un marka waxa la yidhahdaa tan waa mahurta geerida wuxuu leeyahay macno male adduunyadu ninkii magac ka doono we waa maalmo waxa ay naftani magan ku joogtahay maal iyo haddii sharaf adduun lagugu maamuuso markuu miray uu buuxsamo adaan miridhna dhaafin qof mariilku raagiyo qofkii mawd qaflaha taago nin jacayl muquunshiya ninkii cadow murqaa gooya waa laba kala duwan nin jacaylkii adduunka ugu wanaagsanaa dilo iyo nin cadow intu qabta labada miru gooyo labaduba waa dhintay laakiin waa laba magac magacun bay kala yeeshay qof mariilku raagiyo qofkii mawd qaflaha taago nin jacayl muquunshiya ninkii cadow murqaa gooyo mas ninku qaniiniyo ninkan maalin saxar gaali ninka miina jiidiyo ninkii mii ka hari waay nafta ruuxa miidaamiyiyo kii gabbada maalmo ninba malagii loo diray ku arag muunad gooniya waxaa magacyo loo bixinayaa mawd la sii qoray waa mahurto geeridu haddaan mura la dooniyo ajib dewa wax qoraan waa wax qoran marka ama gabbo oo dhuumaalayso ama ama banaanka adigu ismiidaami meeshii wa madhaafto ajiib haye waa gebigii mahurto ee geerida maxamed o aan dhextaal ka dhigee gabayadaada badankooda waxaa tusaal qabsataa aw iyo doon maxaad umaleysaa ma hadii jir wad kusoo halqabsataa ee moogta marka ma gabayga kaa qabsaday oo aad ku adkaysaa mise waxay ku macaan tahayba maasadu inay maaragtahalqabsiwaa muhim dabcan inta badanna wax marka maaragtay markuu yahay wax caamah oo aan qof gaara qusay absolutely wax marka guud baad ka dhigaysaa qof walbau marka isaga kudhis istareemi karin hadu doona isagabana laha absolutely inood kuwaas horta runtii kamida gabayada maarat hadda waxaynu dee gaagaaban oo aan duubna baynu nihi marka gabay ama laba gaagaaban oo dambe maadaama safar aynu gelayno labadeenuba aad inoo soo koobtid su-aalaheenna halkaan kusoo dhawaano jiray gabay ag jooli ama imaka xilligeen ku jiro kala aha oo runtii dee hadday doonto seasonka ama waqtigu ka kala duwanaaday in abaar xun oo imaka dalkii haysa oo kale waa iyadoo imika roob la inoo soo sheegaan umaanaya oo loo roob baadaayay waqtigu roobkii deerta la waayay gugina waa xumaa dabadeedna waqtiguna waa lagu xafilaya sagaal iyo sagaashankii meelaha ama labadii kun labadii kun iyo kowd waqtiyadaas weeyey iyadoo roobkii baaqday ayaa deertana baaqatay markaa hadda wax laga iyadoo balaarta kuusheeg oo la wada qaymi heegan la wada yahay ayuu ninaan group email ku wada jira waraaq soo dira war bushaaro farxad lagu sheegay wuxuu yidhi roobkii baa daayay alxamdu lilah roobkii wuu curtay roobkii gugaa curtay meel heblaaye sanaagna waa laga soo sheegay halkaana waa laga soo sheegay meesha heblaaye higla la yidhaa waa laga soo meelo badan buu sheeg sheegay dabadeedna waxaa isoo jiitay farxadda kasago waqtiga uu yidhi waa gu oon gu ahay marka xagga sida waqtigu u gadmaday ayaan damcayaan gabay markaa ayaan markiiba u dhiibay oon u diray waxaan ku yidhi cabdilqaadirow guul alle roobka gabadhleeyay ee guri sanaag iyo ka da-ay gobolladii hawdka gallad weeye eebbuhu markuu goosto bixiyaaye waase dayr gabaabsiday haddeer goorta uu yimi gudban waa bishii loo yiqiin gacallaha igowe gadaal waxaa ka raacaana waa dayr gaba gadaal waxaa ka raacaana waa gubane jiilaale maxaad waa gu weeyaan u tidhi guunna waa tahay ajiib ayuu ha gabay aad wanaagsan absolutely waxaan kusoo dhawaanaynaa wareysigeena kooban dee ma koobne aadka u dheera kaa qaadayo suugaan badanna aad kusoo halqabsatay marka aan ka tago suugaantaada ama hal abuuridaada waxaa tahay qoraan
إن هل سؤالك كان ويديني يا عمال بس سؤالات إن قرب القرارات بلوضي إن حلقي أي القوى إيه ضح قرطاء بلوضي وات بواج إن وايد ده روح مركو استاندر وانا هاب وهادو دور بلا كان عمر عمتي لكن قرا إن بو قرطاء قرب بلوضي بو يكبر قرمها إن بل هكا إيه ده إن أحوي أنا رحت بو جيكو يا ضح الصبح والله ده بعيد لا بديكو إيه سمعت كلا بدكو هاميسي وحلا إلى هذا الدائرة الصومالية دي السويدان دي باتوين يا حلكو وحوا بوك دراسة عن كسميني دي باتوين كبير يا شوي ممكن هو تاغيني طبعا لكن سي لكي يرو قربها للصوت قلي دي باتوحوك لبي تكي قربها للصوت قلي لكل مين لكن كردوان دين كردوان هيا رقوالي دو كردوان صح ان اما كامات والد كويكو لقى برشو بين عرورت ويد دي عانت عدة وقبضنا دي باتسو قلي عرورت الوقت وعروتي والد كيو بابا انت بالشكل اللي سلك يعني اسكو وانا عارف ايه طيب انا دراسات بس سمعي قلت يا ورايس بدل عرور لي ياش عروتي لي ياشي والد كود لي ياشي والد لي ياشي معلمين لي ياشي بشري سيولا لي ياشي وانصوب بلعبي سقاش نيك دوادي صدق استنى دراسات انا ودي منبوك جامل كاك صوت اكو صوت عارف كان حول بحي داير تصوالية دي سويدن لباتويني يحل كودة هزا اقول ريب وقتي ده وعروتي بوقو ينولو بغلو بيش كل دوقها بوق إلا حتى دلنا دلك أخريا إلي وحي ما أنت شكت ولي وتعين وتعين حلك يا حلا لو محس كاس وحك حجي بوك لا يلاحظه رجعتو دي عرقنا يا دوم ارتلم اللي قدي أيه بوك اسمه بوك نوع عن لا يلاحظه فيكشن كمان متالك وإيه وإن وح نلاش وح كنا لجنب متالك لكن وح أنت بس سياسة ده تاريخ السياسة ده ومدى الصومالية أيه بوك اسمه متالك أي متالك الحين عمرك وتاريخ ده إنت هذا اللي قلت شرعيه سعدان مسابقة فكاو حركات الدو برتلم اللي قد دي سوما البوغ حصان بحلوة دي كوني يلا بدي أيه ساسي بس عطي بحا تير بوغا كور ريما كا بوغا سوغان تي بقاركا و قبيا دان حدا نخينا بدن كود كوني تيران قار باكو تيري الكور ريه و لأولي تير شرابيها لابور و قبيا كوني أفرتي صباحي كبعدنا ويس عطي وحا كود تيري مكامارة بوغا تي كتب دينية وغوري ودرسنا وأنا أقول لك أن أنت بدل ذاتك أنا فعلا أقول أخري كان الدين أصرف في سؤالي شوابو عقيدة الإسلام كسؤالي شوابو أنا كان ريمان كي أصرف في ذاتك والله بقولي لحي أفرت السؤال بل لحي تي ريمان كسمي كان شوابو دين الراعي كنت استاهل أنت مسلم سؤالي إيه شوابو وظهار دين نظافة دي ويسدي ومرشة دي وحلا وحقا لحلولي أو سؤالي شوانا بقولي اللي بعت السؤالو دي شوابو هذا كوب كوبن واسي وضي راح أقول شري قبل بغلي راح قوب شوقي مركا مع القصة ده الاتحادي عبد الله يوسف بوق قالوا ما قاعد دري ومرك الشركة كان بعد يعني قول هذا قول هذا باري لورنشري باري قال لورنشري باري الصومالي لورنشري بس سكاشن يلا بدي كان بعد عبد الله يوسف هيو وركا الاتحاد الإسلامي أي فود اسكت دران بعدو ينكي شركة قصة على كل شيء كي نوع كلي هي كونفليكت كا المسلمين اسلام استك اسلام دونك واسلاميين ترى اللي هذا iyo in qoliyaha kale ee marka maartay secularka Soomaalida dhaxmaray conflictid ugu horeeyay ee iyo cid wax ku qortay ba ayaa ugu horeeyay dabcan xagga Soomaalida ee ka badan waxaan qoray ee wagaalka qoray buug leenato sidee buu hableen hala wuxuu tilmaamay wa wag aan ku wiiyay si suwayankii hore dumarka Soomaaliyeed uga hadleen kabayada ay kaga hadleen weyn weyn waxa ku xigay buug la yiraahdo ee kitaab la yiraahdo waa kitaab wey af carabiya والله هذا صحيح الأمثال من حديث سيد الأنام وحديث سيد النبي صحيح هذا ما ما ها ونبغو يعني هب سوغانات كأوست معلق إن ذكر وحب فانسيو إنه رقع أسبوع متهال وحيالها على تهال كرين وين وحلا تهال يوم متهال سيف فهمان أبسلتي وين ويا اسمه سديت الحديث الكبير ويا مشرحه راح أكون حاجة هذا كتاب كيلو رينشري مبوق كيلو رينشري أنا ويا الباب يحرق وصل كارك استوى من صدي أنا بخلع صار جوان وقعد جاي أنا ويا الباب يحرق لكن كل صابصل سوغانتي اللي تري واجي جميس وبرخص ما له يستي يستي ده إسوائيا كل وقت جال معه وقت يكل الدون وبغص له كل الدو أنا أقول عبدان حمون كي يلبتي يضرني يتعدي جميس ومدكوا هاي وفي عنوية طبعا ووقت يجي شو هذا مع سونا وح كسي حقي بوكلا الله يرحمه إن عديب بكرني هاي magaciis la yiraahdo een xilmi boodare caashaqiisi ka warkay ha oo isagana aan qasida xilmi boodare dib u qoray aan buugaan ka qoray baa jirtay isaguna dib ayaa dawta fakaray isaguna buug aad socday buu ahaa absolutely waxa kale isaguna jiray buug la yiraahdo
سوغان ليس وي ذا سدي وما صدع عبد القيس يا ولي الله يعدي ان نمام كلا دوون او برنا عبد القيس كسور جيدا برنا اسغا تاغيريا ما سوينا اسكو داف سدين بان بو كديغي دبا نو سشرحي بكا وحنو بخيي اويوي لغا دود ان كاسين وحو كميه وقت ان قري طبعا هذا ما ان ما عرفتي وي جرا كل كو كرنا هذا هو حلو سنين waad ugu la iyo 13 waan u galifay iyo en tarjumaad baan aniga ila iyo 14 kale absolutely waan dhowr iyo labaad haddii sadexay baa qoraati wadan cas en imka wax ma soo wada en hadda laba gacanta ma ku haysan waan ku hayaa tabaan hadda waxaan ku hayaa laba buug baan gacanta ku hayaa mid dhowr kale oo buug waa kitaabo waxaan ku sameeyay tarjumaad fudud waxaan ku sameeyay quraanka kariimka jiz xamaaya dhammaystir hadda oo ku maqan saxitaankii inay laga akhriyo dadka lala eegaan kaas waa dee waa kitaab oo tarjumaad kitaab soomaaliga mana af soomaaligan af soomaaliga sima qumaan ku tarjumo waxaa jira kitaab kale oo ugu yara fahaya rugta gacanta ku hayo oo la yidhaahdo 10 hadaf gadaashood oo turan hadaf gadaashood macnaheedu waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed way sii hoobanaysaa markasta meeqaankoodu mar walba hoos u soo dhacayaan iyagu way sii kala fogaanayaan way sii nacayaan absolutely in ummadihii kale korba u sii socdaan iyagu wax moodayna gud hoos u dhacayaan dadku way wada arkaan dhibaatadaas haddana laakiin meel wax laga qaban karaa ma jirto marka waxaan sameeyay buugiga hore oo dhowr sano ka hor soo saaray la yiraahdo aan u yaba qeyb kale gadaashtiisa aya 10 ka hadaf ku qoray waxaan hadii la doonayo in ummadaasi ay badbaado 10 ka hadaf inay dib u soo noolaato waa 10 hadaf la sameeyo 10 ka hadaf taa ku wada daraasi goor la sameeyo soo baxay qiyaasa in sha Allah waxa jira inuu sanadka 2020 soo baxo absolutely en ugu dambeeyti waad mahadsan tahay kulan wareysiga kula yeelanayo maxaad muuta en islaamka ama soomaalida qurbaha degmeesha doona hadegnaa kelmadaada fariinta en abwaanimo ama sheekhnimo ama gees walba adoo soo koobayaad halkan marinaysa en wareysigayga ku soo xidhay aad baad mahadsan tahay ummadda aan maqlaysa dabcan waa adag afkayga fahmaya marka ninkii af soomaaliga afka ku hadlay fahmaya dhinac hadaan ka hadlo waa taa quraanka oo iyada anigu dabaabaanahay waxaan waxyada ku yidhaahdaan qoryahan aan wada joognay irsheel sweden waxay nagu yidhaahdaan waa nasiib badan tihiin marka wax qoraysa anan waxaan idhahna waa nasiib daranahay iyagu waxay u arkaan waa nasiib badan tihiin iyagu haddii nin qoraaya oo reer yurub isra wax qor waa inuu maskaxda toojiyo waayo wax kasta oo isra wax ku qor horaa looga qoray absolutely anagu meesha aan isaan u dhaqaaqa way bannaanta waxaan ku qori karnaa waa nasiib badnaansho marka xaggaa laga eego ninkii doonaya inuu qoraa noqdo waa uu nasiib waa nasiib badan yahay waayo wuxuu haysaa fursado fursado noqon karo qoraa weyn laakiin waa nasiib daran hayo anagu ummad wax akhrisata ma haysano iyo wax ma akhriso absolutely en halka ummadahan kale hadii maanta buug soo baxo laga yaabo weekend diga inaanu gaarin buugaasati 2000 noqono daabo anagu la kunkaan daabaco dhowr sano iyo horta wax akhriya wanta ka oran lahaa absolutely waxa la akhriyo en oo ma ka maartay quraanka taawan ku talin lahaa mid kale ku talin lahaa wax weey en dadka Soomaaliyeed baan guud ahaan toodaan la hadlayaa horta ama kala googa ama kala qaxa oo midowda kala aada wax weeyaan adduunka kale Soomaaliya u tihi haddii ay qeyb ka midi ay Soomaalida dullowdana dulligaasi wuu idan fuulaya oo suurtagal maaha kii maaragtay madaxa bannaanaa ee 20-ka soddonka xataa Soomaaliya ma soo gelin xataa Soomaaliga ahaa waa kula meeqaan adduunka meel kastuu aa kooda joogtaa anigu waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed hoobashan ku jirna ha laga wada fikiro sidii aynu u badbaadin lahayn mustaqbalkeena horta wuxuu yahay inaga mustaqbalka caruurteena maanta murugada ugu weyn waxay tahay markaan anigu arko aroos Soomaaliyeed oo loo mashxaradayo waan farxaa mar haddana waan murugooda oo waxaan ahdaa maxaa arooskan aan uga mashxaraday kuwii hore haddii wiilka ay dhalaanba uu ka hooseynayo wiilkamadaha kale bini aadamka aanu la qiimo noqonay marka wiil lee soo sheega uu dhashay meel layla way dhalatay laydhaahdo waa loo farxaa laakiin sidoo haddana ka murugooda oo maxaan ugu farxi kol haddii uu ilmihii ay isku sariirta ku dhasheen meeshu doona waxa ahaatee uu noqonayo mid ka hooseeya arrintaas hadda lagu baraarugo oo arrintaas ma qayaan dadka inuu soo jeedin lahaa waa mahadsantahay waad mahadsantahay mudane maxamed aad baad mahadsantahay